سياسي محمد أو شامع آدن أو رئيس خاص سيئي كبسن تيفي أي أو رئيس كاسي وحا وها ندنا عيبادن تابان إيا إسلاما كاسينا وحا وكاهد لي حالة دقودة سياسة دالكا إساقا سيابا قوني قوني أوقاهد لي قد بدورة أو كمي ديهين وقتiga لا أي مي دور شوي كصومالي لان إقلاها وكيلة دا سيداتين مليون دولار إن أو دينة أو دوانو شاقي قدوميها قد دا dabagal ka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland in ay xukuumadda Muuse Biixi kala wareegtay xukuumadii hore ee Axmed Siilaayo wala wasiirka maaliyadda uu arrinkaasi waxba kama jiraa ku tilmaamay iyo waliba xaaladaha dawladda hoose iyo hantida dhowrka guud ee qaranka siyaasi maxamed oo jaamac oo uga horay ka hadlaya waqtiga loo cayimay doorashooyinka Soomaaliland ayaa yiri marka hore bismillaah raxmaan raxiim waxaan ka hadli doonaa doorashada qabsoomi doonta bisha 12-aad 2019 waxaan aad iyo aad u jecelahay in ay xilliga loo asteeyay ku qabsanto oo dhammaan dawladda iyo xisbiyada qaranka ba waxaan leeyahay waa inaan labeec-labeecda laga saaro oo loo hawlgalo sidii loogu talagalay xilligeedii shacabka weynaha waxaan leeyahay si wanaagsan doorashadaas u qabsanto sidoo kale maxamed oo jaamac waxa uu ka hadlay deyntaas 80 milyan ee dhawaan la shaaciyay in xukuumadani ay kala wareegtay xukuumadii hore laba hadal oo aan islaahayn meel laga wada yiraahdo munaasib maaha waxaan leeyahay wasiirka wasaaradda maaliyadda in uu arintaasi si cad oo waadax ugu soo dhigo shacabweynaha oo laga saaro dareenkan labeec-labeecda ah ee ay kulba leeyihiin kul 80 milyan baan lagu wareejiyay kul wax la wax jiraa ma jiraan laba hadaloon isqaban in kub laga wada yiraahdana munaasib maaha sidaa daraadeed anigu waxaan leeyahay dadka wax waaqiciga taagan ka hadlaya ha loo soo bandhigo ha laga saaro waxyaalahan aanay waxba ka jirin ee sadaba imanaya sidoo kale aqooyaan maxamed oo jaamac waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dawladda hoose ee Soomaaliland iyo waliba qaabka ay u shaqeynayaan hanti dhowrka qaranku waxaan u arkaa hanti dhowraha guud horta dhigta umbaa ka maqli jirnay laakiin tii iyaga oo hawlgalay ama shaqeynaya indhahay uma qaban xilligan imika intan Muuse Biixi xukunka uu haystay ayaa waxaan aragnay iyadoo laga dhaqdhaqaajinayo laakiin imika ma aragno meel ay ka hawlgelayaan oo ay hawshaasi ka fulinayaan in ay warqad meel ku dhajiyaan oo ay xafiisinta warqad ku hor dhajiyaan sidii Mayor Solterko kale haddana waxa la wax ay ka shaqaysiyeen iyo waxay qabteen aan midna la arag waana meesha ugu musuqmaasuq badan haddii musuqmaasuq la yidhaahdo ee ugu hantirida badan Jamhuuriyadda Soomaaliland dowladda hoose hanti dhowraha guud waxa looga baahan yahay in ay ama meesha ka baxaan ama ay hawshooda ka soo baxaan gabagabadii Kalsan TV oo wax ka weydiiyey maxamed oo jaamac wararka sheegaya in siyaasigani uu dhawaan damacsan yahay in uu ku dhawaaqo in uu taagan yahay murashaxnimada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu kaga jawaabay waxa jirta maalmahan dambe warar ama hordhacyo sheegaya in maxamed oo jaamac uu yahay musharax taagan golaha wakiilada arrintaasi inkastoo aanan jecelayn inaan halka ka sheego haddana way jirtaa waxaan leeyahay doorashadaasi waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah gadaal baan ka shaacin doonaa dhawaan insha Allah maalinta aan shaacinayo ayaa raacin doonaa haddii la yiraahdo insha Allah waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shubah muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV ee gobolka cagaaran ee Gibli